bulshada waayeelka wax garadka deegaanka ilad ee gobolka Sanaag waxay ka hadleen biyagalin la sheegay in xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda biyuhu ceelka iladeed uga sameeyayso ceel fuuyn waxaana ay dadka deegaankaasi sheegeen in aan haba yaraatay lala socodsiin waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi u soo jeediyeen in lagala tashto mashruucaasi biyagalinta degmada ceel fuuyn looga sameeyay ceelka iladeed iyaga oo dhanka kalena iftiimiyay in aan xukuumadii hore ee Axmed Silaanyo aanay wax talaha ka siin ceel kaasi dadka deegaankaasi la rabo in biyagalinta looga sameeyo ceel fuuyn aan maayo deegaanka ilad garood ee biyagalintii laga hawlgalkayda lagu jiray markii aan iswaydiinay in aad arkay salaaca jaasana anaga ku badulayno uu yeelkii dalka yahay haddana oo markii aan iswaydiinay oo nin waliba waraa heertooda iyo iswaydiin cid uu kala tashaday aaday deegaanka tahay iyo haday dadkii biyaha la lahaa tahay iyo haday dhamaan uu deegaanka wixii ka tirsanaa ay tahay anagu markaan iswaydiinay waa la waayay marka taladu waxay noqotay inagoo dib uga tashanay oo odaygii inoo imaadaan dib uga tashanay mooyaan biyahaasi meel naga baxsoomi karaan inagama baxsoomi karaan bay noqotay sidaasaanu dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladda ama hay-adaha dhammaantood waxaan u sheegaynaa iyo sida ay dhammaanba waxaan u sheegaynaa in anagoo dib uga tashanay mooyaan inaan deegaanaga markaa noogu iman waraaqaha aanu aragnay ee saxeexan annagu waxaa saxeexday raalli kama ihin ilamaa iyo aanu isu nimaadno dadka waraaqahaasaxeexa iyo hay-adda biyogelinta waa allaale wax ka soconayaa ma jiraan kuwa deegaan ballaadhan dadka qaar biyaha waxbay ku leeyihiin oo waa hantiile qaar way ka cabaan oo way dul yaalle inaanay arrin dhammaystiran aanay ahayn oo na qancisay aanay ahayn ayaa ay tahay arrin dee shaqsi wuu iska maamushay waxay dee aan la ysku raacsanayn dee dhib baa ka iman karta ma ogtihiin marka waxaa wanaagsan in layska dee laga tashado oo la mideeyo oo la ysku raacsanaado oo dee dhan looga soo wada jeedo laakiin haddii dee qof qur iska qarqoorto ma wanaagsana mana socon karto taas waxay u muuqataa mid khalada waxaanu aragnay saxeexyada waraaqaha la kala qortay waa kuwa waxaa ku saxeexan waxa saalax qura ayaa qoray khalad baanu u aragnaa waxaan khaladana ma socdaan waxaan ugu sheegaynaa dowladdii hore dee waa tala bedelay dhiijiiga dhiijiiga haddeer jooga wasiirka biyaha hay-adda caalamka waxaan ugu sheegaynaa wixii khaladi inay khalad tahay arrintaas oo nin keliya aanu u talin karin goosanna karin taasoo kalena looma baahna mana socoto halkaa waxaanu u aragnaa haddaanu nahay deegaanka haddaanu nahay hantiilaha haddaanu nahay waayeelka haddaanu nahay xigtada midna inaan cidinala tashan oo ay arrintaasu khalad tahay mana soconayso khaladaadkeediina waa aragnaa waana caddaynaynaa kastaba ha ahaatee haddii aan dheg jalaq loo siin cabashada ka soo yeedhaysa bulshada deegaankaasi ah ilad waxaa suuragal noqon karta in wada shaqayntii wasaaradda biyaha iyo bulshada deegaankaasi ceelku ku yaallo ee ilad ay lunto maxamuud cabdi barre wararka telefishinka caalamiga star ceel fuuyn